siyaasiyinka soo jeeda gobolka saaxil gaar ahaan degmada bulaxaar siyaasi cabdiqani guureed cabdilaahi iyo waliba siyaasi cawil maxamed mire oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxa ay baaq ku direen dadweynaha ku nool gobolka saaxil gaar ahaan degmada bulaxaar inay qaataan una diyaar garoobaan kaarka cod bixiyasha oo 29ka bishan ka bilaabaya gobolka saaxil siyaasiyiinta oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan halkan baaq ballaadhan uga jeedinayna dadweynaha ku dhaqan gobolka saaxil oo aanu ugu baaqayno inay u diyaar garoobaan diiwaangelintii ay sameeyeen si ay kaadhadhka u qaadan lahaayeen maanta. Maanta ninka kaadhadhka qaata ayuunbaa doorashada dambe shanta doorasho ee soo socota ka qaybgelaya ama ka codeynaya ama codkiisa ka dhiibanaya. Marka waxaan leeyahay dadweynaha gobolka saaxil ha loo diyaar garoobo. Waxaan gaar ahaan la hadlayaa dadweynaha galbeedka gobolka saaxil degan, gaar ahaan degmada bulaxaar. Degmada bulaxaar dadka degan iyo deegaankeeda waxaan leeyahay u diyaar garooba tacabkeennu galnay aynu isku diiwaangelinay aynu meel kasta iskaga nimay maanta tacabkeennii oo midhihiisii la guranay weeyaan waxaan leenahay maanta ninka kaadhka qaata ayaa diiwaangelinta kaadhkeeda maanta qaata ayaa shanta doorashada soo socday soomaaliland ku soo aadan codayn karaya codkiisa dhiiban karaya si aad ula soo baxdo golahaaga deegaanka iyo baarlamaankaaga iyo madaxweynaha uga qayb gasa doorashadiisa waxaan leenahay maanta ha loo diyaar garoobo guda iyo dibadba meesha kasta reer miyigii meelaha kale tagi waxaan leenahay usoo diyaar garooba nin ayaanu kaadhkiisa ka maqnaan ninka kaadhkiisa ka maqnaadaa waa nin goobtiisii gabay weeyaan waxaan ka hadlaynaa gobolka saaxil foodkii baa bilaabanaya 29ka bisha dadku ha u diyaar garoobaan sidii berigii hore loo diyaar garoobay ee loo tegay iminkana waa inay isku diyaariyaan waa waqti adag baa lagu jiraa oo abaara iyo haddana gacanna waa lagu fuuteynayaa ta kalena abaaraha laga tacaalaya marka waxaan leeyahay gobolka saaxil gaar ahaan bulaxaar iyo qurco iyo boodaale intaba ha loo diyaar garoobo ha la tago wixii miyiga meelaha kale tagaa soo oqdaan baaqaasan u dirayno xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga star hargeysa